munaasabadan lagu dahafurayay masraxa hal abuurka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro xildhibaano ka tirsan labada gole ee aqalka sare golaha shacabka maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha qaranka agaasimaha guud hay-adda socdaalka agaasimaha guud ee wasaaradda rafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale wasiirka warfinta xukuumadda soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeye wasiirka maaliyadda doctor cabdiraxmaan ducaale beeli ayaa si wada jir ah xariga uga jiray masraxan furankaasi oo wixii hadda ka dambeeya lagu qaban doono doodaha iyo in bulshada lagu soo bandhigo xoogaha dowladda iyo horumarka ay ku tallaabsanayso ugoleyn munaasabaddaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfinta xukuumadda soomaaliya mudane maareeye oo hadalka ka jeediyay madashaasi ayaa sheegay in masraxa furan lagu soo bandhigi doono wax ka badan oo bulshada soomaaliyeed waxtar u leh in yihiin wax laga weydiin doono halhal bay u imaan doonaan xildhibaanada cadaaladii waxbay ii sheegayeen barnaamij magac leh oo ay ku dhoweyd xildhibaan maxaad qabatay hal xildhibaan baa u furan halkan inuu yimaado oo shacabkiisa kala hadlo oo sheego su-aalo la weydiiyo xildhibaan ahaan wuxuu u taagan yahay wuxuu dalka u qabtay uu sheego waxaa ka dhici doonaa doodaha cilmiyeedka ka dhici doona waxaanu keeni doonaa professionalska kala duwan ee soomaalidu baatay sida badda oo kale hadda khabiiriin badda ah baan keeni doonaa oo dadka soomaaliyeed ka dhaadhicin doona muhiimadda baddoodu ugu fadhido iyo sida ay u leeyihiin oo la rabo inu la ogaado waxaanu keeni doonaa arrimaha bulshada dad kala hadla halkan oo waxyaalaha dhaqanada la doonayo soomaaliya in laga bedelo oo ay ka mid tahay qabyaaladdu dad khabiiriin ku ah ayaa halkan imaan doona dood ku geli doona dadka su-aalahoodii u furan yihiin masraxan wuxuu u furan yahay si jirta wada jira waxaa ugu qaban doona doodo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta dowladda waa u furan yahay marka halka waxay noqon doontaa meel wax badan oo markii hore aan noo saamaxayn ama duruufta hoteel inaan tagno maanta oo dhan hoteel tagno space fiican weyno environmentiga aan ku sugannahay quruxda badan weyno ayay halkani u furantahay habeen iyo maalin sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya kaa oo bogaadiyay dahfurka masraxa lagu soo bandhigayo hal abuurka dhallinyarada iyo afmaalka soomaaliyeeda waa soo dhoweynaa fikraddan waa fikrad aada u wanaagsan hadda kadib waxaan filaynaa in si aad sheegtay tiyaatarkiini national tiyaatarkii noo furmo ee weynaa dhowaan inoo furmo marka maalin walba dalka waxbaa ku soo biiraya waxaan ilaahay ka filayaa inaan hore u socono saa u socono oo aan adduunyada soo gaadhnay meelo badan oo maanta adduunyada soo gaadhnay baa jira oo aan kala mid nahay oo ay ka mid tahay maaliyadda dhinaceeda iyo waxyaalaha aan ka shaqaynayno deen cafiska arrimahaas waxaan filayaa waxa weeye sidaa aan u socono anugu waxay ila tahay laba sano saddex sano dabadeed inaan adduunka soo gaadhayno